بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيقول الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين سورة التين أي درس كبير الله بنايا وسورة مكة قرانك قيبتي سيسودك تي انتو سنبي بمكة كهجرون أي كمت وهرب سبحانه وتعالى والتين tiinka ayaan ku dhaarnay iyo wazaytuun iyo zaytuunka iyo waturi siniina buurta la yidhaahdo turi siniina buurta siniin la yidhaahdaan ku dhaartay wa hada kanan ku dhaartay al baladi ee baladka ah al amini ee aaminka ah amaan kale macna انت سنقرأتي لقد خلقنا وان أبورني حقيقي الإنسان إنسان كيوان أبورني في أحسن تقويم توسين مدى أغفي عن بانكو أبورني توسين لتوسيو مدى أغفي عن لحظة إذا أيانكو أبورني برب سبحانه وتعالى ثم مركع كده رددناه وان أليني إنسان كي أسفل سافلين كو هوسية كان أبو هوسية حال يهبان علني أما رددناه وحن كأهيسين أو كدقني أسفل سافلين كو هوسية كان أبو هوسية كدقني إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات الله سبحانه وتعالى سورة وحكاها ليا إنسانك بلو جيسا ايوه امات كيسا سيدي لغو بلاوي ابور كيسا ايوه اخر كماشو قدام بين دون لولا قضب ويوحي سورة دوكا عليس رماها رب سبحانه وتعالى سيدو اتكينا يا ايوه مركز سورة دوكا وحكو بلاوي دار بوكو بلاوي وحربي قدارنا يا سبحانه وتعالى افر شيء midda koowaad wax weeyaan waa laba geed oo geedka tiinka la yiraahdo iyo zaytuunka tiinka macna wax weeyaa tiinkan caanka la yaqaano way cuntana waa noqdaa fawaakih ahaana waa loo isticmaalaa idaamna waa laga dhigtaayo raashinka lagu idaantaa daawona waa galaayo cudurro far badan buu daawo ka yahay isagoo qoyanna waa la cunaa isagoo ingegana waa la cunaa waa geed marka يعني الشامبو انت بدن او بدن يوكا بحا زيتون كان وكان نقانو سليد لغا ميروي ما كان انك عن زيتون كان الى هذا الجواف ده عصير كي يحيالا لعب لغا ميرو كاسما زيتون كو وكان سليد لغا ميروي معنى لما دك جيت بمركة وحي كبحان او بدن يهين شامبو بدن خاصة بيت المقدس بي او بدن يهين وكبحان زيتون كنا اسونا إلهي سبحانه وتعالى القرآن كان لحظة سوف يقول شيئا إنه يهي جيد لغنى سبكضه
midda labaadna raashinka lagu iidaanto ta saddexaadna daawoy oo daawo ahaan oo loo isticmaalo cuduraa badan baa la iskaga daaweeya labada geed uu marka rabbi ku dhaartay subxaana wa tacaala shayga labaad ee rabbi uu ku dhaartay waxay waa tuuri siina wey macna waa buurta buur magaceed weeye waana buurtii nebi muuse calayhi salaam agteeda uu alla subxaana wa tacaala ugu waxyooday oo togii nebi muuse markuu ku leexday oo iftiinku uga baxay isagoo reerkiisii la socdo soo noqday oo madyan ka soo noqday meeshii iftiinku uga baxay ee waxyiga lagu bilaabay ee rabbi kala hadlay subxaana aad kula hadlay meeshaasaa dhulkaasaa tuuri siina buur halkaa ku taalo buurta qur-aanku sheegay waa buur iyadana buurtii nebi muuse loogu waxyooday wey macna wa haada albaladi alamiinina waa maka waa maka culimadu waxay leeyihiin saddexdaa aayadood waxay tilmaamayaan saddexdii kitaab ee kutubtii ilaahay soo dejiyey ugu muhiimsanaa meelihii ay ka bilowdeen rususha waxyiga markii lagu bilaabahayay meeshii laga muujiyey ee lagu bilaabay ayay tilmaamayaan atiin wazaytuun waxay tilmaamaysaa baytul maqdis waana meeshii nebi ciise calayhi salaam waxyigu uu ugu bilowday ee uu joogay wey macna waxay tilmaamaysaa marka kitaabkii injiil ahaa wa tuuri siiniinana waa meeshii nebi muuse waxyigu ugu bilowday wey ayaduna waxay tilmaamaysaa kitaabkii towreedaha bay tilmaamaysaa wa haada albaladi alamiinina waxay tilmaamaysaa maka weeyaano waa meeshii nebi maxamed sal alay wasalam isagoo joogay risaalada ku bilaabatay wey marka towreed injiil iyo qur-aanka saddexdii kitaab meeshii ay ku bilowdeen ee ay ka bilowdeen ayaa saddexda ayadoo tilmaamayaan macna waxay leeyihin culimmadu nas sidaasoo kaleeta ah ayaa tawreed ku yaalla oo wuxuu leeyahay naskaas jaa allahu min tuuri siina wa ashraqa min saciir wastaclana min jibaali faran jaa allahu min tuuri siinaa waxa weeyaan waa tawraad waa meesha nebigiisuna ugu waxyooday wa ashraqa min saciir saciirku waa buur ku taala baytulmaqdis oo waa nebi ciise calayhi salaam meeshii waxyigu ugu bilowday wastaclana min jibaali faran jibaali faranna waa jibaalu maka saasaa macnaha loo yaqaanaa tawreed iyo injiil iyo jibaalu faran jibaalu maka loo yaqaana marka laba saddexdaa nas ee iyaguna tawreed ku yaalla ayaa waafaqsan oo saddexdii moolood ee kutubta waaweyn rabbi subxaana wa tacaala markuu soo dejiyey uu rususha ku bilaabay waxyiga ayay tilmaamaysaa macna marka watiini wa zaytuun labada geedna waa lagu dhaaranayaa iyo midhahooda oo muhimad gooniya leeyihi meeshay ka baxaanna waa la tilmaamayaa oo baytulmaqdisa oo markaa iyaduna tilmaamaysa nebi ciise calayhi salaam iyo risaaladiisa labada saddexda kitaab marka siday u kala wan yihiin baa loo tartiibay waxaa lagu bilaabay nebi ciise calayhi salaam midkii ka muhiimsanaa baa lagu xijiyey oo nebi muuse iyo towreed ah kii ka sii muhiimsanaa baa loogu dambaysiyey oo ah nebi maxamed sal alay wasalam iyo qur-aankii ah saasa macna ayib intaa markuu rabbi ku dhaartay subxaana wa tacaala wuxuu ihi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim insaankii baan abuurnay oo waxaan ku abuurnay toosin midda ugu quruxsan ee ugu wanaagsan baan ku abuurnay insaanka marka ilaahay abuuray subxaana wa tacaala wuxuu abuuray isagoo taag istaaggiisu uu toosan yahay abuurkiisuna uu dhammaystiran yahay suuradiisuna ay wanaagsan tahay noolaha uu rabbi subxaana wa tacaala dhulka kurkiisa ku abuurayna isaga ayaa ugu suuro quruxsan shirkiisuna waa siman yahay xubnihiisa xubin kasta meeshuu ku habboonaa baa la saaray shaqadii uu qaban lahaana ku habboon suuradiisa markaad fiiriso waa suuro quruxsan noolaha kale dhulka kula nool markaad u fiiriso isagaa ka wada quruxsan oo suuro aada u qurux badan buu ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray sidaas daraaddeed baad garan kartaa bini aadamku haba kala quruxsanaado laakiin haddana maca daalika markii noolaha kale dhulka la jooga loo fiiriyo ka ugu foolxun bini aadamka waa ka quruxsan cid hadda ogolaanaysa ama shimbir ha lagaa dhigo ama macnaha waxa weeyaan duurjoog hala sawirkiisa lagu egeysiyo bini aadamka ugu foolxun ma ogolaanay taasaad ku garan marka ilahay subxaana wa tacaala inuu ku abuuray suurata ugu qurux badan oo rabbi ku abuuray subxana wa tacaala taasi waa abuurkii hore oo abuurkiisa hore saasaa rabbi u abuuray subxana wa tacaala xaggee buu ku dambayn doonaa wey uma radadnaahu asfala saafiliina kuwa hooseeya kan ugu hooseeyaa laga dhigi doonaa dhammaantiima saasaa ila aladiina aamanuu
dadkan tilmaamaha soo socda la mooyaan marka laba qaybood buu noqon doonaa qayb waxay noqon doonaan dadka hooseeya oo meesha aad u hooseysa oo naarta salkeeda ah kuwa geli doonay noqon doonaan kuwana waxay yeelan doonaan ajir aan go'aynino janno ilaahay bay yeelan doonaan taana waa dhammaadkiisa suuraddu marka ayaddu waxay sheegtay aayadda horan laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwiim wa bilawgi sawd thumma raddannahu asfala saafiliina illa alladhiina aamanuu wa camilu ssaalixaat falahum ajrun gayru mamnuunna waa dhammaadkiisa iyo meeshuu ku egyahay wey oo labadaa qaybood buu noqon doonaa mid janno ilaahay ku ekaado halkaa arrintiisu ay ku dambayso iyo mid ku ekaada asfala saafiliin oo naarta iyo cadaabka ilahi subxana wa tacala asfala saafiliin taasaa laba tafsiir ku jiro culimmadu qaar waxay leeyihin thumma raddannahu asfala saafiliin cantatabkaa laga wadaa tafsiirka waa tafsiir laga fiican yahay waa tafsiir laga xoog badan yahay waxaa laga wadaa asfala saafiliina naarta laga wadaa saasaana mujaahid iyo abulcaaliya iyo xasan albasri iyo ay leeyihin ibnu kathiir ibnu lqayim iyo sidaasay rajaxayaan calayhim raxmatu jamiican ninkii doonaya tafsiirkaasi inuu daciif yahay inuu macnaha waxway ogaado ilaa sideed weji iyo ka badan buu ibnu lqayim caleyhi raxmatullahi ku daciifiyey tafsiirkiisa u laabto tafsiirka odhanaya asfala saafiliina cantatabka ku fasiray waa tafsiir laga xoog badan yahay asfala saafiliina waa naarta inay naarta tahayna waxaa ku tusaya ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati falahum ajrun gayru mamnuunin jannadii iyo dadkeedii baa laga dambaysay saas macna ayib watiini baan ku dhaartay buu rabbi yihi subxana wa tacaala tiinka geedka la yidhahdaan ku dhaartay iyo wazaytuuni iyo zaytuunkan ku dhaartay iyo meeshay ka baxaan oo baytulmaqdis wa tuuri siiniina buurta tuuri siina la yidhahdaan ku dhaartay rabbi muuse uu kula hadlay wa haada albaladii beledkanaan ku dhaartay waa make alamiini ee ammaanka ah ammaanka lehe aamin lagu yahay oo hadde waxa weye baladi alamiin waxaa loogu tilmaamay yacni ciddii gasha ama tagta aamin bay ku noqotaa ammaan bay ku heshay ogaadheeda lama taabto shimbirihiisa lama taabto geedihiisa lama gooyo ruuxii ku carara lama qabsado meeshaasi waa baladu alamiin oo laguma dagaalamo meel ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkeeda iyo iyadaba ammaan siiyey wey macna intaasaan ku dhaartay laqad khalaqnaa xaqiiqe waan abuurnay alinsaana insaankii baan abuurnay fii axsani taqwiimin toosin midda ugu fiican ayaan ku abuurnay toosin midda ugu fiican dhexdeedaan ku abuurnay toosin la toosiyo xubnihiisa la toosiyo suuradiisa la toosiyo jirkiisa la toosiyo caqligiisa la toosiyo toosin midda ugu fiican dhexdeedaan ku abuurnay buu rabbi subxana wa tacaala uma markaa kadibna markuu dhinto wey uma kadibna radadnaahu waanu celinay ama waxaan ka yeelnay asfala saafiliina kuwa hooseeya kan ugu hooseeyaan ka yeelnay naarta markuu galo naarta wax badan baa geli doona ka ugu hooseeya ee naarta dabaqa ugu hooseeya gelayaan ka dhignay buu rabbi subxana wa tacaala waa kee midkaasi waa insaankii siduu u badan yahay oo waa gaalka laana insaanka inta iimaanka qaadanaysa ilaahay taqaan iyo inta gaalka marka laysgarab dhigo inta gaalka badan saas daraaddeed baa lasoo hormariyo waxa la yidhi uma radadnahu asfala saafiliin intiisa badan halkaasuu maraya ila aladiina aamanuu markaasaa laga soo reebo leanna waa yar yihiin inta toosan ee janno ilaahay gelaysa waa yartay macna radadnaahu marka haddaad celin ka dhigtana asfala saafiliina yacni waxa weeyaan waa macnaha waxa weyaan waa yacni waa daraf uma kadibna radadnaahu waan celinay asfala saafiliina ama haddaad yacni waxa weye aad xaalka dhigta waa heli karta radadnaahu waanu ka ahaysinay ama waanu celinay asfala saafiliina yacni kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaal uu yahay baanu celinay kan ugu hooseeya kuwa hooseeya isagoo ah baan celinay ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan falahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun ajir baa u sugnaaday ajirkaasoo gayru mamnuunin ku la gooyo kayrkii ah ajir aan la goynaynin oo dhammaanaynin bay iyagu leeyihin famaa maxay baa marka yukadibuka ku beeniye kaa yeelay biddiini diinka beeniye abaalmarinta mid beeniye maxaa kaa yeelay insaanow bacdu caddayntaa kadib burhaantaa iyo sidaa markii wax lagugu caddeeyo kadib abaalgudka iyo in lays abaalmarin doona mid beeniye maxaa kaa yeelay ood ugu dhiiranaysaa beenintiisa wey alaysa miyuusan ahaanin allaahu alla miyuusan ahaanin biaxkami alxaakimiina inta wa xukunta ka ugu xugun fiican inta wa xugunta
كأغو حكم وناكسا حكم كيس أغو عدالة بدنها أغو حكمة بضن ميوسا أهل معنى إذا واحد ويان ثم رددناه أسفل سافلين إنسان كإنتي سيبنيدو إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ما شاس هو سيسين لي سعلينيو وحاكبت بابي يددك إيمانك إي عملك صالح على الحل الله الرمي سبحانه وتعالى حق الرمي رسوشي سرمي كتبة الرمي كدي من الرمي انتي أي رميان عمل أبدلي وإلهي باع علي سسمي واتشباتك قتي حرامتي كتغي وعملوا الصالحات كواسي إيهو أسفل سافرين لو علين ماي أيهو وحي ليهن أجر أن لقوينيهن أجر أن قمانينين وقوينين وولقي أن كلقوينين حل والبتشرية أي إيهو ليه مرة بيسيدة أطلع إنسان كيبا مركة الله الله هذه وصيدة وحلقو صوت سي أولوغو أبوري بلو فيرس وألوغو أبورو أدون شيرين بلو كياني سورة القرح لبضلنا إلهي باكوغو أبوري يتوسين تنقيمها بضل وانا لغو علين دونا إساقا كو علين دونا ميلو كو قيبا هذه وصيدة صور لغو مامولا يوصيدة أي أرينتو أعضها هاي haddana oo saa wax lagu guuday maxaa kugu xambaarayo ku geynayo ka yeelaya inaad deeniso abaal gudka iyo maalinta la is abaal marinay wax la deenin kara iska cadba inaad deeninin burhaanka cad iyo daliilka cad ee haysto waxa weey in abaal gud uu jiro daliilka cad waxa weeyaan waa lagu abuuray suuradu quruxda badanna waa lagu abuuray baritaana waa lagu celin doona arintaas soo kuma tusaysa marka inay jirto abaal gud inuu jiro abaal marin inay jirto soo kuma tusayso maxaa marka ku ka dhigay mid beeniye abaal gudka iyo xisaabta iyo aakhira mid beeniye maxaa ka dhigay walaayab ayadoo arintu iska cadoosa wax lagu ugu cadeeyay haddana inaad iska madaxadeytood macangag iska noqotood iska diido maxaa kugu xambaaraya waa su'aal wax la yaabo wey saasal macna tayib alaysa allah bi ahkam al hakimin arintay siidaba joogtaayo allah subhanahu wa ta'ala inta wa hukuma ميتك أبو حكم ولا سوما واي أيوة واي رب سبحانه وتعالى حدوه يهي ومدى قرصانته هاي حكم كيسو وحو كان يا ولا جيسو إن أدو مدى مركو أبو ري أدون كان كاني نو البنا وحو دون أدون كقصة مينيو مالين دنبو الروح البأبال كي سلم مريو إن أوتشي رصيدا سي حكمة دي حكم كإلهي أكاني عدالة دون سيدا سي كانيسا حديث نو البأدون كنتون نولا دا إسكتنتو كدبنا أضرميسان تايل السوء للمال أبا المرين ما تشرت أبا القدن ما تشرت هذا ما يشاسي وحوي رب الحكمة دي سيحكم كيسا عدالة الرمر كقدر يساوي أليس الله بأحكم الحاكمين حكمة دي حكم كالرب وحو كان يا عدالة دي سو إني تشرت مال ليس أبا المرين يقول لسوء أبا القدن يقول لسوء معنا إلا الذين كوي مويان آمنوا الرمين وهو عملوا سمي الصالحات أعماش ونولاسا فلهم وحا أسرنا ذي يجا أجر الأجر بأسرنا ذي أجوا شنادو أجر كاس وغير ممنون كل جوين يغير كيسة كل جوين يغير يعني كأن الجوين إنه معنى مذ أن الجوين هو شنادو أجر في أبل جود كاس وشنادو فما محيبا يكذبك كبيني كاي علي إنسان كيو بالديني أبل جودك يا أبل مريم تمد بيني محا كاي علي بعد هذا البيان عبينتا وحلقوس وعدي كذب سيدا مركي وحلقوس وعدي كذب maxaa ka yeelay mid beeniya abaal gudka abaal marin ama abaal marinta maxaa kugu xambaaray maxaa u rumayn laa ayadoo si walba wax lagu tusay hadana ila iska madaxweynayaan maxaa kugu bixinaya alaysa suma ahanin allahu alla sumusan ahanin bi ahkamil hakimina inta wa hukunta midka ugu xugum wanaagsan sumusan ahanin wa ha hadda taaqir santahay xugumkiisa wanaagsan wuxuu keenaya abaal gud inuu jiro أما أليس ميوصلهن الله ألا بأحكم الحاكمين أنت وحكمت متك أجو عدالة بدن صومهن شوابته هذي ها نقطه عدالة دي سوحي كنيسة إن أدوم دي سمال نول بوحي سأوسيه وك وأبال مريم أو أبنول بأبال جد كيس أوسيه مالك سئون يشرو أي عدالة دي سو كنيسة معنا